wasaaradda difaaca dalkaasi Mareykanka ayaa warbixin ku qirtay 132 qof oo dad rayid ah ay ku dileen dalalka Soomaaliya ay ku jirto howlgalka military ee ku sameeyay 2019kii sida warbixinta lagu faafayay wadamadaas Iraq, Afghanistan, Soomaaliya, Suuriya waxa lagu dhaawacay 19 qof oo rayid ah qoraalkan ay ku jirto warbixinta sanadlaha ayaa soo saartay wasaaradda difaaca dalkaasi Mareykanka ee lagu faafayay wax waliba oo ka soo baxay howlgalkan military ee Mareykanku ka sameeyay Yemen iyo Libya. Sanadku markii ahayd 2019kii laguma sheegin wax khasaare ah. Kadib qiimeynta ay sameysay waaxda difaaca Mareykanka ayaa lagu sheegay bayaam ka soo baxay. Waxa la sii raaciyay wax waliba oo ku saabsan howlgalkan military ee Mareykanku ka sameeyay uu sameeyay 2019kii waxa la filayaa inuu waafaqsanaa sharciga dalalka laga sameeyay howlgalkani. Wadanka qaaradaasi Aasiya ku yaala Afghanistan ayaa lagu soo duwan gelinayaa waxyeeladii ugu badnayd ee Mareykanku geysto dadka rayidka ah 108 qof ayuu ku dilay halka 57 kalena ku dhaawacay sida lagu xaqiijiyay bayaanka soo baxay. Soomaaliya oo ka mid ah wadamada warbixintani taabanaysa waxaa lagu dilay 2 qof halka sidoo kalena 3 qof oo kalena lagu dhaawacay sida ku cad bayaanka warbixinta wasaaraddaasi ay soo saartay. Waxaa sidoo kale lagu xusay in 22 qof oo rayid ah lagu dilay 12 kalena lagu dhaawacay wadamadaasi Iraq iyo Suuriya. Dowladdaasi federaalka Soomaaliya ayaa weli ka hadlin dilkan dadka shacabka loo geysanayo guud ahaan Soomaaliya, balse hay'adaha xuquuqda aadamaha u dooday qaaradaasi Afrika ayaa Mareykanka ku eedeynaya inay bixiyaan magdhow. Sidoo kalena Ilhan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada Mareykanka oo ay la dhinac yihiin xildhibaano kale ayaa ku doodaya inuu Mareykanku bixiyo magdhow. Waa Xamse Dabare, Telefishinka Star.